بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما توحين بالعربي إن عشر كيني لبادي أو تكاركا برشادة دايمشن إسكا عاوة برانينا وحين تيجي لمركا دايمشن إسكا دايمشن إسكا مركا كوتشيدو هكا وحا صوص سكالي دمان دايمشن إسكا يو نوعية يو ملها لو أديك سنايو هديان صوقا لنكا كوباد لاينير دايمشن كام linear dimension marka inta badan wax loo isticmaalo wixii horizontal measurement ah waxaad ku jiidaysaa imika line keenay waa horizontal halkaas baad ku jiidaysaa cornerhaas waxaad u dhaqaaqaysaa the next corner u dhaqaaqaysaa cornerha kale click baad siinaysaa halkaas ayaa waxa weeyii aad click siinaysaa haddii waxa inoo sawirmay aan cabirka horizontal line keenays and sometimes waxaad isticmaali kartaa inaad tiraahdo tusaale ahaan dimensionska marka aad ku jiido eed koornaha kalena sidoo kale horizontalka koornaha baad ku qabanaysaa marka inti boundiga kuusoo noqo kuusoo baxdo ayaad ku jiidaysaa koornaha kala tegaysaa hoosoosoo jiidaysaa oka dimensionski saas baan ugu samaynayna marka linear dimensionsku looxa loogu talagay horizontal measurementska sidoo kale waxay inoogu xigaa sabta waxay isticmaali kartaa inaad space enter siiso oo reer haddeer waa wadanaa isla horizontal measurementi halkaa baad ku jiidaysaa cornas kor baad ugu dhaqaaqaysaa wuxuu ku cabirayaa cabirkii macnaha adiga waxaad haddeer aad wada rabtaa inaad horizontal horizontal ahaan aad sii sawirto waxaad samaynaysaa tusaale ahaan marka aad soo qaado dhimanka dimensionka aad tagto eed linearka aad ku jiido ee tusaale ahaan oo kale aad cabirto here to here eed linearka ku jiido haddii aad space aad ku jiido inter tiraahdo taa micnaheedu waxa weeye weli horizontal aanay measurementskii linearka wada wadataa waxaad ku jiidaysaa koornahaas oo kale iskaga jeed saas ba kugu cabiraya haddaad space tiraahdo ood inter ku ceshato waxa weeye waxaad ku cabiran kartaa cabirkaagaas adu jeeddaa markale okay aad ba mersantiin aw waxaan kaloo qaadanaynaa dimensionska markaan tagno sidoo kale alaymantigii baan qaadanaynaa alaymantigani sidoo kale waxaa loogu talagalay wixii deskin kalaanirkaasoo kale aad inta alaymantka loogu talagalay waxaa ku jiidaynaa alignedkaasi wixii inkalaynina inta badan loogu talagalay sida linkeenan oo kale wuxuu barar la noqonayaa linkeenan barar la noqonayaa waad ujeedaan inuu barar la yahay linkeenan sida sidoo kale waxa weeye haddii aad space taabato ood inter siiso waad wadataa linkeenan kale waad ujeedaan inkalaynina ku jiidana saas baan soconayna marka waxaan ku baranay dimensionska linearka oo horizontal loo isticmaalayo alignedka oo loo isticmaalayo iyo sidoo kale waxaan ku baran karnaa radiusko kale iminka radiusko kale marka aynu ku jiidno linkeenan aad ku jiidaysaa saas baad u jiidaysaa markaa cabirka halkaa iminka inoogu qoran waa radiuska circlekaasi haddaad u badan tihin dee carabka aba cabirka inaan aragnaa yukan sii radiuskaas markaa qaabkaas ma inta badan loo cabiraya way waxaa kaloon isticmaali karnaa sidoo kale radiuska waan qaadanay diameterka iminka seerkalka laftigiisa diameterkiisa markaad cabiraysa waad ku jiidi isna saas baad u jiidi tusaale ahaan oo kale halkaa waxaa kaaga muuqanaya radiuskii iyo diameterkii way diameterkii calaamadaas baa loo qaataa radiuskana dee artaas baa loo qaadanaya markaasi iyagana waxa weeye mataqaanaa waxaa markaa doonaysa inaad cabirto waxaad isticmaalaysaa waxay haddii aad radius cabiraysana kana qaadanaysaa haddii aad diameter cabiraysana kana qaadanaysaa sidoo kale waxaan qaadanaynaa angularkaas oo loogu talagalay angalada inay ku cabirto waxaad ku jiidaysaa angularka marka aad dimensionka tagto eed angularka aad click siiso waxaad tegaysaa meeshaad doonaysa inaad linkiga angalkeega cabirto iminka line halkaas baad ku jiidaysaa waxaa kaloo tagaysaa kan koornihiisan kale
waxaad geysanaysaa kolba ankalka dhanka aad rabto ayaad geysanaysaa iyo kale bas. Marka ankalkaasi you see that waad arki karaysaa markalaya inuu 90 degree inuu yahay. Okay, sida loo cabiro angularkaasna waa qaadanay. Sidoo kale waxaa jira baselines kaas oo kale. Baselineka inta badan horta markaan samaynayno waxaan horta wax ka soo bedelaynaa dimension style-kayga tagna modifier-ka tagna waxa noo soo baxaya maxay line-ki iyo sample-ki information kana noo soo baxay inaga line-keena marka aynu joogno halka ma waxa waa in yar ku darsanayna 0.04 oo kale and click menu sinina okay menu sinina close menu oranna marka waxa tagayna dimension-keena baseline-keena tagna baseline-keenas tusaale ahaan oo kale baselinekeena tegaynaa okay and horsata linkeena markuu inoo sawiran yahay muuqaalkaas kale leh baselinekeena waxaa ka faa'iideysanaynaa in yacni dimensionku oo hadii jiraan wadanno imkaankaas waan wadanaa kan kale waa tagaynaa oo santarka kale okay koornahan kale marka inta badan baselinekaasina dee wuxuu inta badan noo cabirayaa dhammaan lineskaas buu noo cabirayaa sidoo kale waxaanu qaadanaynaa wax loo yaqaano intaas waxay noqonaysaa marka dimensionska oo sii wadaynaa waxaan kaloo qaadanaynaa waxa weeye multileader kaas baan qaadanaa sidoo kale.